Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ugu hambalyeynaya maalinta ciidda ah waxaana leeyahay ciid mubaarak ciidani waxay ku soo aadaysaa iyadoo adduunyadu ay la daalaa-dhacayso sidii la isugu dayi lahaa in wax looga qabto cudurkan adduunyada aafeeyay ee loo yaqaano COVID-19 iyadoo dowladda Soomaaliyeed dhammaan hay-adahooda iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay isu gurmadeen si looga hortago cudurkaas ayaa weli haddana waxaa muuqata calaamadihiisii inay sii socdaan sidaas daraaddeed iyadoo la ciidaayo waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha is ilaaliyaan ha la kala foojignaado qof waliba ha is ilaaliyo ha xirto mask qof walba oo gurigiisa joogi karana gurigiisa ha joogo waxaan halkan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed hortooda uga mahad celiyo dadkii Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin taagnaa sidii dhibaatadan ay usoo bilaabatay waxaa ugu horeeya wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed gaar ahaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku afurayay isbitaal Martiini u taagnaa inay dad Soomaaliyeed badbaadiyaan aan arkin qoysaskooda aan arkin caruurtooda laakiin go'aansaday inay safka hore dagaal ka galaan dagaalkaasoo la mid ah kan xabadda la isu dhigo waxay naga mudan yihiin ammaan iyo wanaag anigoo ku hadlaaya dhammaan magaca xukuumadda waxaan leeyahay mahad iyo sharaf ayaad ummadda Soomaaliyeed soo jeedaan waxaan leeyahay abaal ayaa ummadda Soomaaliyeed idin haysaa horumar ayaad gaarteen inta idin dhimanna waxaan leeyahay dhameystira ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay fadlan idinkoo mahadsan dhageysta fariimaha iyo talooyinka ay gudbiyaan dadka khibradda u leh sida looga hortago cudurkan mar labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed ha duceysato ha isgarab istaagto si aan ugu gudubno cudurkan ummadda aafeeyay waa mahadsantihiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu